soo seexi karo wasiir ma seexi karo ra-iisul wasaare ma saxiixi karo hadda ma fahmaysaa macnihii laakiin hal mid uu samayn karaa aadan madoobay promotion uu fududayn karaa promotion uu samayn karaa for example wuxuu dhihi karaa wixiina haddii la ii keeno anigu waan fududaynaa codkii waa gelinaa waa qabanaa waa ka shaqaynaa wuu dhihi karaa laakiin netherland uu tegay isagaa soo seexay doesn't work ma shaqaynayso macnihii waxaan rabaa dadka soomaaliyeed in runta aan isu sheegno macnihii qiyaali iyo waa ila tahay iyo waa la saxiixay inay meesha ka baxday si sharci inaan u hadalno isagu wuu fududayn karaa afka ballanqaad wuu la geli karaa hadduu doono waay wuxuu dhihi karaa midda kale haddii aadan madoobe uu isagu saxiixo tusaale ahaan mooshinka yaa qabanaya su-aal waay macnihi sida dadka ay u dhigaayaan sharciyan aadan madoobaa macnihii mooshinkii wata haddana isla isaga maa qabanaya ma qabanaya sharciga haddaa u noqotid macnihii guddi baa ka shaqaynaya waxaan wax walba oo mooshin la gelinaayo guddiga 12 iyo meelahaasay ka kooban yihiin guddiga shaqada baarlamaanka waxay ku shaqo leeyihiin wixii lasoo gudbiyo inay ka soo shaqeeyaan markaasi kadib iyagoo brotokoolaysan habaysan ay u keenaan guddoonka baarlamaanka guddoonka baarlamaankana markaasoo gacanta ku qaban markaas kadib ayuu cod gelin intuu ballamiyo baarlamaanka soomaaliya marka aadan hadduu siixayo mooshinkii iyadoon la marinin mooshinkan ayaa qabanaya marka is one person not two marka aadan madoobe ma soo saxiixay maya ma saxiixin mana saxiixi karo is it way waxa uu saxiixay maxay tahay maxaana loogu yeeray waa kuu sheegay reer galbeedku qofkii ay rabaan inay buunbuuniyaan ama cajalad ay geliyaan flight waxay u jaraay way casuumayaan business classa lasoo saaraa macnihii annaga saanaan u shaqaynaa xarumeena waa sidaan waa sidaan ayaa la dhahaa cooperation in democratic waxa loogu yeeray waa sidaasi isagana wuxuu u keenay xasan iyo dowladdiisa beesayaan la siinin daday leynayaan abaaraha waxbayaan lagu siinin ilan dagaalaa kala dhexeeya meeshaas wa imaa reer galbeedku dan ma wataan jinsiga in la geliyo ma rabaan aadan madoobe yes dimuquraadiyadday qayb ka tahay iyaga ninkan markuu macnihii business class uu kusoo siinaya diyaarad uu kusoo saaraay meelaha uu kaa marmaraya muxuu kaa rabaa ma asagaa ku dhalay hanay marka ugu horreysa dowladnimaa lagu gelinaa baasha si reer magaalnimo ah dimuquraadi dowladnimo iskaashi dhagdhagdhagdhag marka dambaa lagu baasaa marka adigay ciyaartaada laakiin aadan madoobe anima ku dhahayo aadan madoobe beesa haddii loo sheego jinsiga ma siixaayo ma ku dhahayo uu siixa ma ahane hadduu heli karo janis waay because cv-giisaa tilmaamaya ninka 400 oo baabuur baydhabo ay taallo dowladdii cabdillaahi yuusuf 6 gobol wax walba loo ogol yahay ma arkay sheekh shariif intuu boorso u keenay ka dhexbaxay waay meeshaan dugsigan shal diri yiri waay beesada aad u jecel yahay ma saxiixi hadda may ma saxiixin mana saxiixi karo haddii ma fududayn karaa haa fududaynta hadday noqotona xaggee la keenayaa shimbir hadduu duulo irsaaqadiisu waa xaggee dhulka okay haddii xataa uu kula soo ballamay inuu fududeeyo intuu keenaa deeqa meeshay keentay deeqa xaggee keentay wasiiraddii haweenka baarlamaanka soomaaliya wixii dhacayana waa loo jeedaa marka
معنيه قضبك اه جنسي واسداسي وإما نمان كان وحي أسر دوويين ديمقراطية يوحان قيب مكتاي 100% إساقنا سانو أسر دي إياقنا سيد دادبان إنا يقلياني ربان هدي إنت طالب بيسادة مسيحي كرو الدونك أردن لعكة دي لسيه إنتو صاصح مسامين كرو دستورك موقنا وفضين كرا وكلاب الله مكرا هدو كلاب الله منا حقو قينا waa arkaysan qof ay ka qarsoomayso mal hadduu soo qaato taasi marka qodobka ah aadan madoobe wuxuu soo seexay qaniis fuulaya ama qaniisad fuulaysa been weey masiix uu soo seexay waxa ka horaysa masiixi kara hadduu saxiixi karo maxay masuul ba hadduu saxiixi karo محي الضيقي ياسين او وسيرة دهوينكا بارلمانكا او باهتي ان اي كنتو شخصي مسيحي كرو اي تليو ديس احيابا هو وين او حتى داقود كان عنكو سمايسكا دستور كان لسمايه وحيابا هو وين بي كمتاي مركا وحبا هدن بابن دا عايد دا بانتان هكو مشغولين قفكي فيو دونا يا ماركسي معنيه وحو اخري كرا اخري ديس كداناي لكن شرعيا وصيحي ماني ما صيحي كرو he can't هل مرو صيحي كرا مركا عود لقليو بارلمانك صوماليا يسكر راعان نين هفولو ناك هفوشو لو جيدو ايو عوديان عودك يسكر راعان مركا سو صيحي كرا ادن مدوبي مركا اسكدبنا وحو قدري كرا مدحوينا صوماليا مدحوينا صوماليا مركا سو صيحي شرعي وكدقاي الهي با شرعي دجيا قديجة محمد أنا يوحان كو شيغا عشر كو أدقيا يانكو لهاي محوسيحي ما أنت نوال لذاي شام عدا أنا واجوك تاي أدقى ما قدب ما تاي كرهيل ما قدب ما حسوتين وردنا هذا كو شيغا شلان كو شيغا آدن مدوبي وحو صحيحي حسن شيخ حكومة ديسي لعق ملا سين كرو هبدا لقو ما آميني كرو عليس كهبدا شركة أدي سواكاه استواي adiga ma dhahay gudoomiye baarlamanka ha dadal lagu leeyna adigi ma dhahay ha waayo warqadan qalinka noogu duug wuxuu saxay waa intaas intaas waa fahamtay way hadana waa gudbayna saleeban qabiilka saleeban habar gidir abd kibir ma la yiraahdaa oo u dhow baxdo dad baa laga qabsaday شباب ايه كقبصدين عالبور بي جيين عالبور مركي جيين ايه دح داسا داد كينان اوباهان هاي بي دهن وحالي روالي دي سينا يا لباتن كون او دولر كينا اسلا داد سليبان اه دقن ماشا شباب كو هايستي ادرين داد كي لعاكتي بي جيين لباتن كي كون او دولر مركا لغا قادي وحالي قويري وغاسيا دا واوين كان إيجان أديبينا لعكتنا وإذن كهينا أرضا بحا نمان كي ويسون نقدين ديغان ندو دي مادين داد كي نوال لها يا محي رهدين أيين مركاسي شباب سلايبانكا سيدا وغاس موليد مال لها نباد دونا دا ووين اي كبحسن ماشي شباب جوغا إن اي صوب بحان عالبور اي مادان مركاسي كدب haddii lacagtii waa la idin keenay dadkii noo dhiibay ay dhahan kadibna qoorta ay ka wada jaraan kuwaas kuway u dhaarsay laakiin ugaas mawlid salaama dhaw kan saleeban ugu weyn tiimkaas iyaguna ma aadin wayna arkaan in la qali rabo dadkiina wali waa la haystaa marka shariicada islaamka ma ogoshahay dadkaaga soo doono beesa ii keen haye beesada intaa iga qaadatid haddana dad aadan ii soo daynin madiinta islaamka sidaasi qoreysa balanso ma jirto قلب كاسوان كجود بايا مدحوينها الصومالية مدحوينها الصومالية سفر كوهدا وآدي يا سفر ذي وجودا بي انت بدن بروتوكول كويس كإلى الناي سفر كهدا وآدي بروتوكول لما صعد بس هذه سواي موشين ندان معني الله ربا إنه جبيب
wax dokumentiyana ma hayaan faraa waxba kuma hayaan heshiisyo dalal ay kula galaan dowladdii hore qaadatay anaaba meel qaarkood marka waxaa la socota gabadhiisi oo dhakhtarada nin dhakhtarana qaba ujeejeen aadan cabde wiilu abkow u yahay miya adi saddex qof afar qof adiga ehelkiisuu ka haystay laakiin waxaa xusid mudan markii macnii ehelka xataa la kaxaynaayay islaamihii iyo familkii way isku dagaaleen ayaan dhaweyd bayd maraan idinkaga sheekaynayay naag baa waxaa la siiyey oo xaasaska madaxweynaha soomaaliya ka mid ah waxaa la siiyey astaanta booliiska soomaaliya iyo nisa labada astaanaa laysugu daray tii kalaa carootay alaabtiiay jijabisay waa la isku duufay meesha madaxweynaha etoobiya joogay uu soo hadlay wuxuu yidhi adigana markaan imaado astaanta milatarigaa lagu siinaa kowdhe samir sug marka markay isku duufaayeen madaxtooyadaa laysla soo galay madaxtooyadii ugandeesaa jooga mogta marka midaa weyn midna way yar tahay midda weyn say u caawin jirtay madaxweynaha ay u kaalmayn jirtay naagtan yaruu gadaal ka guursaday tan weyn marka waxay ku doodaysaa ninkan saan u kaalmaynaya isagoo ba iska shiid ah yaa waxaan ku kaalmaynayay gaaskan gadi jiray miya I don't know adiga waxaan ku kaalmayn jiray ayuu naag kale un ku guursaday naagtii wixii aniga aan shaqaysanay dhididkayga uu ku guursaday ayuu haddana maantay madaxtooyadii la dhex joogaa safaradii isagu u wataa anigiina bahweyntii aan ahay marka xeradii marka ugandeesaa jooga ma ogtahay ugandeeskii qoryay wataan iyo bahalla birtii albaabkay taagan yihiin middaan hadday guda ku jirto naagtan kale iyo ilan iyagu ma oga in xaaskii madaxweynaha markay dambe ogaan doonaan marka tii weynaydaa waxay leedahay aniga ninkaan saan u igalay saasaa xoyaygu naagtan ku guursaday kan saas waaye inaan u galo waayo madaxtooyada tana macnihii macnihi alaabtaydii ku guursaday I'm disappointed ay tiri ani waa niyad jabay dhahday macnihi xoolahaygaa lagu guursaday saan macnihi u biilaayay rafaad macnihi karinta iyo kabta aan u raadinaa ilmaha aan u korina u koraayay ma arkaysa markii dambe macnihi tan leeba arkay yidhi inaan I'm disappointed ay ku dareen mar walba af ingiriis si fiican uma taqaan miyaa mooga I'm disappointed marka kuwa meesha taagan aa u turjumaay ma ogtahay dhib badan soomaalida afrikaankana ma ogtahay ingiriis afrikaan ay ku hadlaan I understand uu dhaha I understand markii dambe laakiin kelbis beestaday wadataa but Mrs. Here is not allowed a weapon uu leeyay moogta halkan hub lagama ogola kelbis bees iyo mbidi iyo madar iyo maqar iyo madiila beesha lagama ogola ilaa naagtaas oo u cad oo daraad macuusyada wadatay oo tuutaa wadatay hala dagaalamo iyada taasaa u cad ha markii dambe marka waxay ku soo koobtay anigoo ma arkaysa macnihii guriga u horreeyey yaa maanta tii xoolahayga lagu guursaday first lady aa la leeyahay dhahday ugandeeskay ku leedahay ma ogtahay ugandeeska isagana wuxuu yidhi you're also first lady calm down I understand you're also first lady adii ugandeeskaasi horjeeda maxaa dhiilahay she is first lady ha my money married uu ku guursaday ha and now first lady ay dhahay moogta gacanta first lady marka ugandeeskii marka gacanta la ridaayo wixii oo dhan dagaalkan maanta oo ninkii wuu daalay albaabka joogay markii dambe wuxuu yidhi I understand you're also first lady horta dadkii saas lagu kala celiyey ayuunba haddana ma arkaysa markii madaxweynaha uu dhuumanayay la yidhi adna cunug keen horta
soomaalidu waxaan u sheegayaa madaxweynaha soomaaliya dal dhan iyo dad dhan aa ka sugaysaan islaamihiisu kala celin la-yahay ugandesa u kala celiyay wallaahi billaahi talaaya You are the first lady, you are also first lady, understand. We are fahamsanahay. In, ma'ani, bajiyadi agaday say, in ma'arkay say, naaktan uku gursaday. You are also first lady, madam, calm down, tartib, ma'ani, isdaji, ma'ani, kalbisbastan iskadik, I understand. Marka suyri, niki Uganda, iska marka, tiil labad, marka suyri, horta madaxweynaha safarkiisa soo.